shukran baqa xidid dalab koo sadartana koob shaan gacanta ku haya shaah dalab ninki barta dimadin karo qof walba wuxuu qoray maqaayad dalabigee dalab yaa dabshil baa loon jeedin yar ku faanay anagu dalab yaa dabshil baan fursanahay tan waa maqaayad ku taala magaalada Buuhod oo lagu magacaabo dalab waa mid mar walba mashquul badan macaamiil badan ku xiran yihiin dadka halka yimaada ayaa xaafadaha kala duwan ee magaalada uga yimaado shaaha halkan lagu sameeyo warbixinteena intaan sameynayna ayaa waxaan ku dhaxeeyay doonaa sababta keentay in lagu kala yimaado daafaha magaalada maqaayadan iyada ay jirin maqaayado kale oo badan haddii aad maqashay dhaka jabiyo oo la yiraahdo shaaha halkan lagu sameeyo maqaayadan ayaa waxay furantay muddo ka badan 22 sanadood iyadoo ay tahay goor casar gaaba ayaa waxaan kula kulanay maqaayada bartamaheeda dadka cabaya shaah oona sheegay inay ka cabayeen muddooyin aad u dheer waa kuwan iyagoo la hadlay telefishanka caalamiga CBA aweeyo maqaayada dalab waa maqaayad wareegsan wadaadixda sanad joogtaa waa fadhi wareegsan tahay inay tahay maqaayad shaah wareegsan qiimaheedu waa uu soo gaaray dadku waa inaan u furan Soomaaliya kale waxa kaga wareegsan tahay waa shaah wareegsan tahay shaahadu waa rasmi waa shaah garantiina wakada waxa lagu baqayay shaahada yana ciyaar sida maqaayada dalab inay u yimaadaan loo yimaado su'aal ku saabsan maqaaxida dalab maxay kaga duwan tahay maqaaxiyaha gobolka ayni magaalada Buuhod waxay kaga duwan tahay waa maqaaxis soo jireen 6 sano ayay maqaaxidan hadda furan tahay san anigu oo ku garasayayoo furan waxay ku taala meel halbowlaha oo shantaraala meeshaas oo dadku dhan isugu yimaadaan waa maqaaxishaheedu aad garantiin u yahay oo shaarisina lagu kariyo qiimaheedu ku raali gelinayo shaqaalaheedu aad bay u jajaban yihiin oo waa dad gacan fudud waxa laga yaba magaalada ka koona shaahaas inuu tago meel kasta la dhaho dalb shaahiga keen marka saasay walaal maqaaxiyaha kale kaga duwan tahay anigu hadda 20 sano ayaan fadhiisanay laakiin ilaa 6 sano waa shaqeynaysa sida taariikhda ku hayo Axmed Raxmaan aqalka xafada ku magac dheerahay waxaan joognaa maqaaxida dalab koo sadartana koob shaan gacanta ku haya shaah dalab ninkii barta dimadin karo gobolada lagu yimaadaayo ee reewdu iyo dibadaha marka waxaan leenahay waa maqaaxi qadiimiya aad iyo aad aan soo dhawayn waxyaabaha cajiibkan kula kulana goobtan inta joognay dad loogu geenayo guryahooda ama ka soo dalbanaya goobahooda ganacsiga shaah maqaayada dalab waa Cabdir Saax Xuseen Faarax anigu ah garastada Buuhodle aad meesha ugu jabca badan ugu shaha macnaha saldhiga magaalada ugu weyn weey maqaaxiyaha ugu tilmaanta badan jigjiga waxaan maqal jiray maqaaxida wiilka maqal aan arki jiray maqaaxida wiilka iyadoo la yiraahdo oo maqaaxi weyn oo caan oo jigjiga ku taala marka maqaaxida Buuhod waxay ugu jirtaa maqaaxida dalab waxay ugu jirtaa maqaaxiyaha waa weyn meel kasta aad taleefanka anigoo meheradeeda fadhiyo oo imika 1 km meel jirtaa ayaan shaaha taleefanka ka dalbadaa halkaas la igu keenaa meel kasta oo magaalada dhabarkeeda aan waa lagu keenayaa taleefan baan ku dalbanaysaa horumarka ama taleefanka haddii macnaha uu leeyahay la eego dabcan sida bulshada ay ugu adeegto horumarka yaani ma taqaan inta magaalada ka jiray maqaayad aan gurgurin oo shaahedo kale qof walba wuxuu qoray maqaayad dalbigee waxa weeye marka waa maqaayad runtii bulshada aad uga dadka shaqaale jaban la wacoga way fiican tahay habka shaakarintu waxa weeye wax qof walba garanaya maaha marka waxaan isleeyahay anigu xoogaa shaaha waxyaaba matalan waxaa jirta hadda matalan waxaa jirta qof walba shaaha uu leeyahay baa jirta oo ay magaranaysaa si fiican ay u rasiim gareeyaan oo ay u dheelitiraan runtii marka taasa lagu soo xishoodan karo xagga business marka laga hadlayo xagga yaani magaalada inta kale Axmed Ismaaciil Cabdulle waa milkiilaha maqaayada ka bidhaasay magaalada Buuhod Axmed ayaa wuxuu warbixinaga siiyay maqaayadiisa meeradan markii hore magaceedu waa dalab hore ku sheegay marka xigta waxay soo shidmayd muddo 23 sano ah marxalad badan oo kala gudisan way soo martay marxaladaas oo kala ah marba jawaan loogu fadhiisan jiray maantana kursi baa loogu fadhiyaa marba Cali Shir ku jirtay maantana guri daare ku jirtaa marka guud ahaan warbixinteedu waa taa shaahedu de waa shaah yani shacabku doortay oo lanaan ku farayraysalay si kale iyo garabeeshin toola loogu ma yiman shaahada laga shaqeeyaa mashaqalaha noqotaa amaniga mulkilaha noqotee
marka xaga dhaqaalaha la dawo ku asturanahay cidna dal iyo dibto cidna kama shaxaadno anaga la shaxaada een shaahid uu nooc badan yahay ka ugu sareeyo waxa la abratay qaar soo loo kala noocno mid waa half mid waa iyo rosalka loogu darayo een mid waa iska dhaxdhaxaad qaar waa macaan oo snaabka mid walba kii uu doorto balasiya een warbixintoodu waa dhaqaalaha ka shaqeeya waxay ka kooban yihiin waa lix waa lix nin oo u jira shaqada oo aan isku laxaynayo shaqalaha kamid ahayo waniga ku sugan goobta shaqada een lix bay ka kooban yihiin dad waxaanu furaa saddexda habeenimo waxaan ka warxanaa sagaalka saddex subaxnimo aanu furnay saddexda een saddex habeenimo sagaalka habeenkii dambana waanu rafacnaa waqtiga dheer bay soo shaqaysaa shaqalaha saana isu kala bedel male boor kale male dalab baa boora waa iska jirayaan oo bulshada maanta imika xilliga lagu jiro kulli caqabado waa arkaysa laakiin waxaan u sameynaa dulqaad badan inkastoo boqolkiiba sagaashan wanaagsan yihiin haddana dee dulqaadna waan ku daraa waan tahay marka hore dee shaayadeeda laga tahatan laga helayo magaxyaha kale lagama helo oo ay ka mid yihiin dee qof waliba koo u dalbado baanu siinaa nooc kastaba ha noqdee ee laga heli maayo isku shaahun baa dee magaxyaha kale inta badan laga helaa maagisnayga ma aha oo dee magaxyo kale nin eedeynaya ma yihiin aanu tal waxay baan ka warhayaa iyo magaalada wacyigeeda marka shaaha kalena wadde waanu hagaajinaa jee maxamuud salaad telefishinka caalamiga f c b a magaalada buu hoolo